bismillah asalamu calaykum walaalayaal saaxiibayaal soo wa dhawaada mar kale mabaarak calaykum ashahr al bishan barakaysan ee ramadaan ilaahay haynoo barakeeyo hana inaga dhigo kuwii ka faa-iidaysto lana imaado cibaado iyo camal wanaagsan kuwii kalaamka alla akhrintiisa ku dadaal allah anaga dhigo kuwii nabad iyo barwaaqo ilaahay uu ku gaarsiiyo ramadaanka ramadaankiisana alla hainaga dhigo iyo camaal wanaagsan oo laga aqbalay waxaa runtii doonayaa inaidin ka raaligeliyo muddoyadii lasoo dhaafay janalka waan ka mashquulay cusbooneysiin aan ku wadnay webstka aan kusoo gudbino kaora sida waxbarashada ee shaer xirfad com iyo sidaasoo kale howla iyo shaqooyin aniga igusoo kordhay waxaan rajeynaya muddada soo socoto inaan dib u bilowno muuqaaladii kala duwanaha e aan janalka kusoo gudbinaynay waqtina aan u helo inaan waxaaan aadka u jeclahay ama aan aadka ogu dareemo dareen wanaagsan markii aan qabanayo ee ah muuqaal sameynta duubidda iyo editinka intaba in aan wax uun idin faa-iideeyo muddada soo socoto bugaagtii halkii aan kasii wadno aan sidoo kaleetana barnaamijyadii kala duwanaa ee aan soo bandhigayn aan soo bandhigno waxaana runtii idinkaga mahad celinayaa in badan oo badan dhiirigelintiina daawashadiina iyo waliba sixitaankiina oo aan marna ka maarmi karayn waxaan idin leeyahay waa mahadsantiin dhamaantiin midmid ayaa idinkugu mahadcelinayaa ramadan kariim mubaarak calayum shahr waxaan muuqaalka kanxiga kusoo bandhigaya haduu ilaah idmo bugan layiraahdo rijdad buurdad oo aan qaybtii hore kasoo bandhignay hordhiciisa oo aada cajiib uah aa rajayna inaad ka faaideen qeybtiisa labaad oo ka hadlayso waxa ay ubadkooda baraan dadka hodanka a ee aysan barin kuwa saboolkaa taniy intaan muqaalkaku kulmayno oo aan hadda gacanta kuhay ولكن عبد الله الخليفه باذن الله ابد ما سنتين السلام عليكم